بسم الله الرحمن الرحيم كلن وناكسن قضبضا وقمهم سن ورق الصومالي دي عالم كوحا ودورون دقال حوق له ومانتا دهور نمدي كادع يقوده مقالة كي سمايو أحمد مذوبي وحو أمر كود بحيي إن لصوحر عبد الناصر سيرار وعيدا كيسو أي مانتا ويرره كو قادين عيدا مكتر سن كود دولد قبلايد كجوبالان وفدي عدانا ومقالة هاس قاري أربوشاد دعضي إي حوقي وقدن بيي أيان إدينا هنا يتوبية وقدن بينتي ليس كوحي كسارتي تركيغا وقرشاك دمع سنا الرما بدن قده الصومالية قوشاس أبي أحمد يسيدا أي كتمي شر اللوغه اللي مقام كمقالة مقدشة ومان تكفر مي حمر وسير سبرية وحبت كقرا عدي يوليبا دوركا عمر فيليش شركاس وكلها مدحوين فرماجو وأفك فرتي كان هذا اللي دقال كجوبلان يبنتلان وكلجرو واحد سببي مقالة المقدشة مركي وقور ريسي وحلقة باللابي تيراكوب اللي قصة ميني دادك كوردقن أقاقار كمدحتوية دا الصومالية قدب كدي بدنا وحا قدرون warqadaha ku qoran yihiin in qaraxyo ay ka dhici doonaan dalka Netherlands oo ciidamada booliska arbacada maanta ay heleen u diyaar garoobay qodobada soo faafasan haduu Ilaahay raali ka noqdo waxaad naga la socotaan shabakada wararka maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 12ka bisha 2aad 2020ka warkii oo fidsan Israsaaseen xoog leh ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Kismaayo duhurnimadii abaare koodi marka saacadu ay ahayd salaadii duhur kadib ayaa rasaasta laga maqlay meel ku dhow xaafada Sinai ee magaaladaasi dadku sugan Kismaayo waxay noo sheegeen in aysan ogaan karin qasaaraha iyo hadii ay jiraan dad waxyeelay ka soo gaartay rasaastaas laakiin waxay sheegeen in xaaladu ay muddo cakirnayd dadku sugan magaalada Kismaayo waxay sheegeen in ciidamada ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubaland ay weerar kala kulmeen ciidamada cadwa Cabdi Nasir Seraar Max oo sheegtay madaxweynaha Jubaland ee sharciga inuu yahay guriga Cabdi Nasir Seraar meel ku dhow oo ku yaala isgoyska Sinai ayaana la sheegay in ciidamadiisu ay ka horimaad u dhaxmaray ciidamo ka marqaata taliska booliska ee qaybta gobolka Jubada Hoose ee Cabdi Nasir Guuleed uu madaxda ka yahay warar kale waxay sheegayaan in banaanbax looga soo horjeeday Axmed Madobe oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ay ciidamada amniga Jubaland isurtaa ku sameeyeen taasoo sabab ka dhigtay in ciidamada Seraar iyo waliba kuwa Axmed Madobe daacad u ah ay dagaalamaan muddo ayaan xaaladu ay ahayd mid cakiran waxaana la soo sheegaya in xaaladda markii dambe ay caadi ku soo laabatay warar aan la xaqiijinayaan noo sheegaya in Axmed Islaam Madobe uu amar ku bixiyay in la soo xiro Cabdi Nasir Seraar Max oo ay sheegeen ila ku dhow madaxtooyada Kismaayo in arbushaad dhacday isaga uu ka dambeeyay hadaba wixii wararkaas ka soo kordha wararkayaga dambe ayaa daawan doontaan insha Allah dhinaca kale wafdi ballaaran oo xubnaha beesha caalamka hoggaaminayeen ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubaland Axmed Islaam Madobe ayaana soo dhaweeyay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ambassador Donald Yamamoto iyo xubna kale oo wafdigiisa qayb ka ahaa wafdiga waxaa sidoo kale la socday sida la sheegay taliyaha guud ee taliska ciidamada Mareykanka qaarada Afrika ee loo yaqaan AFRICOM Stephen Townsend waxaana laga dareemayay magaalada Bandow la saaray isku socodka gaadiidka wadooyinka muhiimka mas'uuliyiinta markii ay tageen magaalada Kismaayo waxaa la sheegay in kulan la qaateen Axmed Madobe waxaana la ogeyn waxyaabaha sida gaarka ah ay kaga hadleen Axmed Madobe iyo wafdigiisa qaybaha hore ayaa daawanaysan warbaahinta wararka maanta markana dawladda Itoobiya ayaa la soo sheegayaa in ay ka guuleysatay qorshaha damacsanay Turkiga oo arrimaha Soomaaliya in muddo ahba madaxweyne Farmaajo waxa uu Abiy Ahmed ku cadaadinayay inuusan bilaabin in lala hadlo maamulka Soomaaliland iyadoona Farmaajo uu dhowr jeer damacay in uu bilaabo waxaana mar waliba looga yiri dalka Itoobiya isla markaana ay wararku sheegayeen in Itoobiya ay taasi kaga gol lahayd sidii Turkida ay kaga saari lahayd guud ahaan wadamada geeska Afrika oo ay gacan ballaaran ku yeelatay mudada Itoobiya waxa ay ka mirmireysa wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya hase ahaatee ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka guuleystay sida la sheegay in wada hadalada Soomaaliland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay garwadeenka ka ahay Turkida uu ka wareejiyo macada arintan iyo sida ay kaga falcelin doonto xukuumadda Ankara ee madaxweyne Recep Tayyip Erdogan hoggaamiyo Itoobiya mudayay waxa ay ahayd mid si weyn u diidan horumarka Soomaaliya waxana xitaa la sheegay in aysan raali ka ahayn in mar kale ay midoobaan gobolada Waqooyiga iyo waliba Koonfurta Soomaaliya taas oo quwadooda mar kale ay adkaan karto madaxweyne Farmaajo Muuse Biixi ayaa kulan saxaafadda laga qariyay
ilaa haatan waxay ka wada hadleen waxay saacad koor ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia waxana qodobada ka soo baxay sida leeyahay kamid aha in aysan faragelin siyaasadeed gudaha Soomaaliya aysan Soomaalida markasta yihiin kuwa ka madax banaan Soomaaliland waxay Turkiga rabaan in Soomaaliya ay yeelato ciidan xoog leh oo sugi kara amaankeeda gudaha iyo xuduudaheeda bad hawo iyo waliba bariba hase ahaatee Ethiopia ayaa taasi diidan waxay rabtaa dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Erdogan in ay mar uun aragto Soomaaliya oo dalkeedii maamulatay kadibna ka difaacan karta cid waliba oo ku soo xad gudubta laakiin Ethiopia taasi marnaba ma ogolaan karto Ethiopia ayaa waxa muddo aad u fog la dagaashanayd Soomaaliya hase ahaatee waxa muuqata in hadda xaaladu ay ka yara duwan tahay sidii ay hore u ahayd iyadoona madaxweyne Farmaajo oo markii la dooranayay ka hor sheegay in safarada Ethiopia madaxda dawladda Soomaaliya ee xilalka soo qabtay ay u cararaan isaga uu ka bedeli doono qorshihiisa laakiin taasi ma dhicin oo madaxweyne Farmaajo laba bilood ayuu saddex jeer gudaheed ku tagay magaalada Addis Ababa safar kala duwan wili waxa daawanaysan wararka maanta madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa uu markii ugu horeeyay ka hadlay dagaalka kala dhaxay dawlad goboleedka Puntland mar wax laga weydiiyey madaxweyne farmaajo xiriirka iyo go'doominta uu ku hayo maamul goboleedyada waxa uu sheegay in aanu marna ogolaan doonin in dawladdiisa loo adeegsado maamul goboleedyada farmaajo waxa kale uu ka hadlay amniga dalka waxaana uu sheegay in muddo yar uu ku soo afjari doono waxa uu ugu yeeray cadawga dadka dhibay lama saadaalin amma faafahin kale ma uusan bixin cadawgaas iyo waliba waxa ay yihiin ma shabaabka mise dawlad goboleedyada mise waxa loo fasiran karaa cid waliba oo ka aragtiyo duwan siyaasadiisa arrimaha doorashada iyo inuu murashax yahay doorashada soo socoto ayaa ka mid ahayd su'aalaha laga weydiiyey madaxweyne Farmaajo waxana uu sheegay in isagu uu markasta ku dadaalayo horumar uu gaarsiin lahaa Soomaaliya maamulka Jubbaland ayuu sheegay in dhowr mar uu isku dayay xal laga gaaro khilaafka kala dhex jira maamulkooda sidaas la mid ah filaa Soomaaliya waxay dhowr jeer u yeertay buu yiri Saciidani oo magaalada Xamar inuu yimaado lagu casuumay laakiin isaga uu ka dhiga adeegay madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sanad xileedkiisii ugu dambeeyay hadda ku guda jira waxana uu sheegay in horumarka dalka iyo dadkaba uu ka shaqeyn doono hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa maanta oo arbaca ahayd bilowday tirakoobka qoysaska degan baar bulsho oo u dhow taalada sayidka ee magaalada Muqdisho qorshahan oo ay wadaan gudoomiyaha hay'adda Marwo Aamina Saciid Cali iyo waliba ku xigeenka hay'addaas Yunis Alifo ayaana imaanayay iyadoo aysan jirin wax qorshe cad ah oo ka yeela dadka barakacyaasha ah hooyga ay ku sugnaan lahaayeen ama waxyaabo ay heli lahaayeen tirakoobka kadib hay'adaha caalamiga ah ayaa inta badan waxay ka gaabsanayeen muddo badan in dadkan la raro halka sidoo kale ay jiraan dhowr mar in la isku dayay in agagaarka sayidka dadkan laga saaro laakiin il wareedyo lagu kala soonaan karo ayaa noo sheegay in qorshe iyo qarash rariis intaba aan loo haynin dadkan oo ay u nugul yihiin in si qasab ah looga barakiciyo goobta ay ka degan yihiin oo ku dhow madaxtooyada dalka laga arrimiyo waxaa kaloo jiray in dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen xeerka nidaamiyaha dhul karaarista dadka kaasoo tibaaxaya inay mamnuuc tahay in dadka barakacyaal ah ay meel degaan oo aan qorshe guuris iyo weliba qorshaba loo haynin iyadoo aan dhul la siin lagana rari karin dhul ay degan yihiin fal karaarista ayaa keeni kara barakac horle iyadoo sida laga filayay hay'adda ay ahayd inay xaliso dhibta barakacyaasha balse aysan hoggaamin qorshe barakacin horle ah qodobada ugu dambeeyay ayaan isla soo gaarnay daawadayaal ee warbaahinta wararka maad markana waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir ku saabsan loogana hadlayo maqaamka caasimadda ee Muqdisho kulan hawleedkan maqaamka caasimadda ee Xamar ku yeelanayso nidaamka federaalka dib u eegista dastuurka ayaa maanta laga daahfuray magaalada Xamar waxaana shirkan daahfuray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri Qarafaan waxaana kulanka ku sugnaa wasiirka arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqan Muqdisho Cumar Filish kulanka waxaa looga hadlay hanaanka maqaamka caasimadu ay ku yeelanayso nidaamka federaalka iyadoo la soo bandhigayo noocyada jira ee caasimadaha dunida ee federaalka ku dhisan yihiin gabagabada kulanka waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku saabsan sida loo wajahayo maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay yeelanayso
وحانا دوقة مقدشة وشيغة إن أي سرالي كان نقن دونين إن دادكا سدح ده مليان كبادن إي قبل كبنادر دقن أي سان وحقوقة كويلان هيا ده الدولد إي سوماليا سيدا سلامي ده وسير قرافان وحو حبتك وقرا عدي إن رير مقدشة أي هيلي دونان حقا كمقان إسلامار كانا أي لمن نقن دونان سيدا الدولد قبليد إن لغو إحترامو markan naqodabka ugu dambeeyay dhanka dibadda ayaan eegayna laba warqadood oo la dhigay qaybta boostada lagu talagalay ayaa la soo sheegayaa inay ku qornaayeen wal xaqarxa in ay ku soo wajahan yihiin magaalada Amsterdam gaar ahaan koonfurteeda Kerkgaret halka la yiraahdo booliska magaalada Amsterdam waxa ay bogooda Twitterka ku sheegeen in qaraxyadaas laga dhigay midkood uu dhacay mana jirin cid ku dhaawacantay shirkad ku taalla Amsterdam ayaana la sheegay in meel ku dhow qarax uu ka dhacay sidaas la mid ah qarax kale ayaa isna ka dhacay wax yar kadib digniinta la bixiyay iyadoona ilaa hadda aan jirin cid loo qabqabtay baaritaanna ayaana booliisku ay sheegeen inay wadaan lama oga weerarkan inuu argagixiso lugta ku leeyahay iyo in kale gudaha dawadiyal inta seen ku soo gabagabeeyayna wararka Soomaalida iyo caalamku aad ka daawanaysiin shabakada wararka maanta inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono nabadgelyo